kulantii wanaagsan daawadayaala halkan waa dalmarnyos kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee soomaalida iyo calamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xildhigaan aada ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya hogaamiyaha huwanta esc khatuuma wajigabo xoogana kala kulmay filla soomaaliya kulamadai ka dhacay magaalada muqdisho waxyaabaha looga hadlay iyo hal arin oo laga dalbaday inuu si toosa soomalilan kagala hadla khadabo arintan waxay ku aadan tahay iyo qaar kamid a garaawadada oo si weena kaga nexa arrintan xog ku saabsan ayaan halkaanan kugu soo gudbin doonaa iyo ujeedada rasmiga arintan ay ka leedahay dowlada soomaaliya aan la ogeyn qodobada kale wararkaena aad ku daawan doontaanna waxaa qyb ka noqonaya kulamo xasaasi oo looga hadlaya amniga oo ka socda magaalada muqdisho ee caasimada soomaliya fariin loo diray dacadka shacabka iyo ciidamada ammaanka oo shegana gacanta kusoo dhigeena kooxaha ka dambeeya dalaal qorshaysano aark saacee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada muqdisho xogaha kale wararkaena aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka noqonaya madaxda maamul goboleedyada oo halfariin u diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadaba miyaa laga heshiya

shegen si gaara inay markaasi uga wajahi doonaan caqabadaha taagan ayadoo laga fiirsanaya dhibaatooyin horle arrintaan laga dhexli karo iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinka loogu talagalay si wada jira dhinaacyadan inay ku guulaystaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxmuud ayaa la tilmaamay asaga dhankiisa inuusan marnaba jeclaysan qorshaha firdiya kala hadlaya ku adan in ciidamo lagu taageeray sidoo kale gaadi dagaal kuwaasi oo gobolka sool dhinacyada ku sugan a kaga dagaalami karaan waxaana madaxweynuhu markaanu ka fogaanaya ceeb iyo dhibaato siyaaseed oo arintan kasoo gaari karta maadaama lagu eedeyn karo in dagaakanuka qyb qaataywaaa muqataigainta ugu badan dhinaaa ina aadanaan goaamo wadajirku doonairdhymarndowlada soomaalia inuu garab u weydiisto balse qorshahan ayaa a mid an marnaba suurtgeli karin sida muqata

qorshaha dadaalada ugu badan ee xiligan la qaadanayo iyo sidoo kale ujeedooyinka sida weyn dhinacyaa doona infiliyn ayaana loogu sheegay xubnaha markaasi ugu sareeya kooxaha huwanta in marnaba aysan suurtagelinin waxana fila soomaalia doonaysa ina ka fogceb diatiaabyiagaaredhinacakaga golan ujeedooyinoa si wynug lin sikastate cabduqaadir wcali fardhiy hogaamiyaanhuwantatume faigoodya magaalada lasaanod e xarunta gobolka sool ayaa safarkiisa ku yimid magaalada muqdiocasima

sidoo kaledhinacaa ina kaga golayan fulinta maraujeedooyinsio aldejina mara al naba arinta laga gaaro waaana irdi doora marka dagaalka somalilan ay cilaamiay in ka jawaaboisagoo qaadaya tilaabooyin gaara iyo qorshayaalgu talagelay arimaha inku dhamaystiro maadaama waxyaabaha ugu badan ee dirada la saara iigaa muuqdan i uwa logu talagela dhinaca inakaga fadystaan fursado muhii horyaala marka la fiiriya arinta wayaabo badanisbli warja

muisa ladoonayo xiligan in lagu guuleysta tahay sida arintan looga mira dhail dhinacada ay uga muujin lahaayeen hadafkooda iyo sidoo kale waxyaabaha fila somaaliya la doonayo markaan in laga qanciyo madaxda dowlada federaalka soomaaliya iyo maamul goboled dalka ka jira qeybo badan oo kamid marka laga raba maamulka puntland ayaa shararka kaga socda magaalada muqdisho waxana kusooda waqti xasaasi o markaan dowlada soomaaliya looga fadhiyo inay cadeyso qorsheeda iyo sidoo kale mowqifka dhabta arinta adn maadaamajiraan waxyaabo badan oo diirada in la saaro markaan loo baahaya sidoo kalena si dhaba ogu cadeeyo bulshada أدام الدنيا عذر أنت بدل شررك ذي هرئوا بغضنا كدمرك يسكون فهم مقاين قار كم بدق <applause> qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan ina ku guuleystaan waxaana fila soomaaliya la tilmaamay markaan ina markaa qadaysa tilaaboynsi gaaa madaxda maamul goboleedyaa y dhnac al doonkga hadiciso maadaama wayaabaha xiigan taaganintooda ugu badan lagu tilmaamayinsi wadajira dnacaaa kaga fiirsanaan amba qaadia hesiisyadaniyo sidoo kale aadida qorshayaasha ugu badan ee dhinacaadiraa saryan ee maamul goboleedyaa ila somlisu marly ayainta doorasada iyo sidoo kal qaabka loo wajahay xubnaamaamulgobolee qaarod ayny gorlo sameeyo isla markaana lasla akay waqtiga madaxda dowlada federaalk soomaalia yo kan maamul goboleedyada islamarkaana laga tanaasulo in doorasho laga qabto deegaanada galmudug koonfur galbeed iyo sidoo kale jubbaland madaxda maamulgoboleedyada hran wati dheero laba ata ilaankr qaarkood mrkaasil soomaali xubnaa la shaqeyna warinanin dowlad arinta diidana dooneys doorasho in loga direro deegaanada maamulada qaarkood islamarkaana dhowaanba diyarsa jin qorswamaamulgobolee dadweyne ah laga qaban deegaanada maamul goboleedyada inta federaalkale ay noqon doonto tendadaafsone indoo dib logu laabta waana arrinta sida weyn la isugu haya xilligan wagaag daawada ugudambeynti hadii aeegno magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa ka qabsoomay shareer looga hadlaya amniga en san degmo oo katirsana gobolka banaadir kuwaasi oa isugu yimaadeen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amaanka e uxilsareen waxka qabashada tacdiyada amni daro ee degmooyinkan qeyba kami kadhacay shirkan ayaa waxaa gudoomiyey en maxamed axmed diiriye yabo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasada maamulka gobolka banaadir waxaana welinay taliyaha qeybta guud ee booliska ee nabadsugida iysidokalxubnakalsaraaismaamulagobolka banaadir

gala مhaسaنaدin